waxaan ka shaqeynayna waa dandoora iskuuskan taagan neer yaabeen adoo ciliyay sidoo wuxuu ku leeyahay ninkaas aadkayga ma laana aad kale sii ciliyay oo meel uu kala wareego nadaam ma lahayn hadda laakiin saxmadii hor waa naga yaraatay aarga loo sameeyay nin walba seedkiisa si nadiif ugu maraa oo ilaashaa halkan waa isgooska dabka ee magaalada Muqdisho waxay ka dambeeyeen waa mid ka mid ah aargooyinka laga dhisay isgoysyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kuwaasi oo markii hore inta aanay lahayn saameyn xoogan ay ku lahayd gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dadka shacabka ee isticmaala wadooyinka hase yeeshee arrintan ay soo gordhisay dowladda hoose ee xamar wallaahi waa ku faraxsanahay aargooyinka magaalada laga dhisay iyo meel walba waa magaalada bilixdeeda ka mid tahay sidoo kale waddankana waxaa waaye isgoys walba jaamuska naga jiray aargada marka wareeg oo anaa in lagu kala wareego noqotay wallaahi waa soo dhaweynaynaa ayaanu waxaanu ka wareysanay mid ka mid ah ciidanka ilaalada wadooyinka isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey muhiimadda ay leedahay taargadan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ku qabeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho sidoo kale qaar ka mid ah gaadiidleyda ayaan la hadalnay islamarkaana ka warramay muhiimadda ay leedahay taargadan waxaa waaye magacayga maslax ismaan maxamed ka tirsan qaybta nabadgelyada wadooyinka kana shaqeeyo isgooyska dabka hadda taagannahay horta waa mahadsan tihiin asal horo isgooyskan dhagaxaasa ii la jiray meesha saxmad deer saa'id ay u badnaa jirtay mootooyinka aab waagaas ma lahaynin saxmad deerna saa'ideed maadaama intaa lagu dhisnayn hadda mootooyinkii aabna waa loo kala saaray saxmaddii hore waa yaraatay midda kaleentooda aargadan hadda nagula soo kordhiyey idna wax weynay faa'iido noo tahay taasoola baabuurta meelay ku kala wareegta ma lahayn caadi isku dhex maraysay aargada hadda faa'iidada ku qabna waxaa waayey jaamkii oo naga yaraaday isku socodkii baabuurta ay wax weyn nagu soo kordhisay dhibaatadan ku qabna waxaa ka mid ah samaafarla'aantaas waxaa ka mid ah dadkii adigii hor taagana waxay isku dayayaan dad celi sidcatiya inay ku baasaan hadda meeshaan maalin walba aan qabadan kala kulmi jirnay adoo celiyay sidoo wuxuu ku leeyahay ninkaas aadkayga ma laana aad kale sii celiyay marka dhibka ugu weyn oon kala kulanno waa saa'id oo dhibaato badanna kala kulannaa cabdiqaadir maxamed CBA isgooyska dabka magaalada Muqdisho